magaalada boorame ee xarunta gobolka Adal waxaa saaka si rasmi ah uga furmay kulan ay isugu yimaadeen maayirada degmooyinka dalka. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxa ujeedkiisu ay daarnayd ansixinta qorshaha wadaadka ururkan uu ku shaqeyn doono sanada 2018 ilaa sanada 2020. Shirkan oo ka furmay hoolka Hotel Race ee magaalada Boorama waxana ka soo qayb galay badi maayirada degmooyinka dalka uu hoggaaminayo maayirka caasimadda Hargeysa. Sidoo kale kulankaasi waxaa ku weheliyay agaasimaha guud ee ururka dawladda hoose ay ku mideysan yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guud ee sidoo kale agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa dhankooga goobjoog ah hay'adaha wada shaqeynta la leh ururkan dawladda hoose. waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Salebaan Xasan Xadi iyo maayirka caasimadda Hargeysa waxaana ka dhawaajiyeen gacmo furan ku soo dhaweynaya oo ku hadlaya fulaha deegaanka marti sharafta ka kala timid degmooyinka gobolada Soomaaliland. waxaan ugu hadlan kacay inaan ku soo dhaweeyo degmadaydii oo ah degmadeedii runtii wax badan baynaan kala maqnayn xoogaayo intina soo dhamaato waa ku soo noqday insha allah shaqadana waxaan filayaa inay halka ka sii wanaagsanaato. waxaan dareemayaa in ay algasa halkii aan kaga tegay ay ka sii sarrayso runtu. taa waxaan ugu mahadnaqayaa tiimka la shaqeynayay ee meyirada oo hormoodkoogu yahay sofeed runtii. waxaan run ahaantii halkan ay maanta isugu nimaadno oo shahaabule bisha fasalnee soo socday oo ka dowladaha hoose iyo sidii looga shaqayn lahaa inaynu marka ku sii dhigno isku jirin halka ruxad weynbay noo tahay. waxaan idin kaga mahadnaqay maayarada kdb masaafada fog ee ugu soo talagalay inay hawshu dulqabtaan. waxaan halkan iyaga uga mahadnaqayaa oo bafeenje ee mataaraada maalbeedka waxa weye in kaalna suuga sheegay kris waxay jireen 1919kii ilaa hadda inana wakiil waa u baaya covid-19 jiraan. waxa weye kobcin iyo dhaqaajin baynu la wadaan iyaguna aadna waan uga mahadnaqayaa dhammaantood bahda halka joogtaa. waxaan leeyahay shaqa qaada agaasimaadku intaasi kadib waxa hadalka iskaga kala dambeeyey agaasimaha ururka dawladaha hoose Maxamed Cabdi Xaashi, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. waxayna dhammaantood ay bogaadiyeen shirkani maanta magaalada Boorama uga furmay ururka dawladaha hoose. waxa xaqiiqa ururka dawladaha hoose maanta iyo shalay halku taagnay aad u kala duwan tahay maalintii ceergaabaad kugu timaadeen eed ku dooratay hogaanka ururka halkii uu marayay iyo maanta inay aad u kala duwan tahay. taasina waxaa iska le ammaanteeda hogaanka aad doorateen oo halkaas hogaansiiyey. annaga oo ku soconaa hogaanka taladiisa ayaanu anaguna maaragtaa halkaas hogaansiina waxaa dhamaad noqayaa hogaanka aad doorateen Gudoomiye Cabdiraxmaan iyo weliisa fulinta ee doorateen runtii inay si fiican ula shaqeeyeen. halkaa maanta agasre gaadhay iyo xiriirkaad dibadii samaysayna ay qaybu dhiyogiyi. wasalaamu calaykum. anigoo ku hadlaya magacii wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu aad u soo dhaweynaynaa kulankan lagu diyaarinayo qorshe hawleedkii ururka algasar iyo ururkaas oo metelaya dhammaan dowladihii hoose mineshibiyooyinkii qorshaha halkan lagu dejiyaa. waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid hore u sii wadiya oo u noqda toobiye barnaamijka waxqabadka dowladaha hoose ee muddada ilaa sanadkan ilaa 2020-ka. waxaan wasaarad ahaan aaminsannahay qorshe hawleedkan inay soo dheg u noqdo fishalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ilaa 2030-ka. qorshaha horumarinta ee NDP2 oo isaguna qorshihii 5 sano ee dalka, istaraatiijiyada horumarinta wasaaradda arrimaha gudaha, barnaamijka mabaadiida JBLG ee sida wadajirka dowladaha hoose u wadaan,
ujeedadiisu tahay daadejinta awoodda iyo baahinta maamulka ilaa la gaarsiiyo deegaanada. Waxaan arkaa in bulshada shaqada iyo qoyska waxaan rabnaa inaan dhammaan mataqaanaa mayrada aan wada shaqayno, gaar ahaan waaxda qaybta arrimaha bulshada, sidii inu xoojin lahayd aan culayska saarno, sababtoo ah arrimihii bulshadiio inta ugu ballaarana ilma yaroo suuqa jooga, qof waaran, qof ciryaana, qof dhibaataysan, duruufaha arrimaha bulshada jira oo dhami oo qayb dhan ka noqon iyo bulshadeedii iyo qoyskii Imran Hussein Aden, Television Caalamiga Star TV, magaalada Borama.